السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada maanta barnaamijkeena oo kaga hadli doono qodob xasaasi ah kaasi oo ku saabsan xilliga ay dumarka ugu jecel yihiin raaxada galmada. cilmi baaris dhawaan la sameeyay ayaa sheegaysa xilliga rasmiga ah ay dumarka ugu jecel yihiin raaxada galmada. cilmi baarista ayaa sheegaysa in dumarka ay aad ugu jecel yihiin raaxada galmada marka ay gaaraan da'da 30 sano. inkastoo muran ka taagan yahay qoborada qaar oo ay ku takhasusay cilmiga jinsiga ayaa qaba in dumarka ay jecel yihiin raaxada galmada xilliga ay gooyaan dhalmada, waxaana lagu qiyaasaa in da'daasi ay tahay da'da 40 sano ilaa 45 sano. daraasada ayaa lagu sheegay in dareenka dumarka ee hoose oo aad u kordho xilliyadaasi waxayna noqdeen kuwo xitaa aan ka xishoonin galmada, waxayna la soo baxeen khibrado iyo farsamooyin badan oo cajiib ah. sidoo kale daraasada ayaa waxaa lagu sheegay in dumarka marka ay joogaan xilliyadaasi aysan ka helin galmada degdega ah, waxayna aad u jecel yihiin in aad lagu raaxeeyo ku dhawaad 30 ilaa 25 daqiiqo, waxayna u baahan yihiin kadibna galmo culus. dhinaca kale Soomaalida oo inta badan loo guday qaab fircooni ah ayagoo laga jaray xubinta kintirka oo lagu sheegay inay tahay xubinta ugu raaxada badan haweenka. dumarka loo gudo qaabka fircooniga ayaa lagu sheegay in macaansiga raaxada galmada ay u bilaabato markii ay gaaraan da'da 30 sano ama ay dhalmo gooyaan, waxayna dareemaan rabitaanka galmada. ugu dambeyntii daraasada ayaa ragga ugu baaqaysa in ay si wanaagsan ugu raaxeeyaan xilliga ay dumarka gaaraan 30 ilaa 45 sano ayna ka qibtiraan baahida galmada. cilmi baarista ayaa sidoo kale sheegaysa in dumarka aysan aad uga helin ragga biyaha degdega biyabaxa degdega sameeya xilliyadaasi ay raaxaysanayaan, waxayna ragga ugu baaqayaan in ay qoboradaasi si wanaagsan dumarka u qanciyaan ayagoona la kaashanaya haddii ay ku timaado cilmiyadaasi dhaqaatiirta. dhanka kale gabdhaha Soomaalida ayaa waxay jecel yihiin qaab badan oo iyaga gaar in loogu raaxeeyo oo ka duwan haweenka kale ee caalamka. sida ognahay gabdhaha Soomaalida way ka sharaf badan yihiin haweenka kale ee caalamka, waxayna u baahan yihiin si gaar ah oo special ah loola dhaqmo. marka hore gabdhaha Soomaalida waxay jecel yihiin in si taxaddar loo amaano iyadoo aan lagala xishoonin maanta. marka xigta af macaan kula hadal oo sheeg inay tahay boqorada qalbigaaga degtay, waxaadna u sheegtaa inaad ku faanto maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed. afti dhawaan la sameeyay ayaa sidoo kale lagu ogaaday in haweenka 70% aysan helin macaanka galmada. taasina waxaa sabab looga dhigay iyadoo ninka uusan sameyn gogol xaar baashaal ku filan gabadha si dareemaha gabadha u kacaan. haddaba waxaa wanaagsan in gabadha aad si wanaagsan dareemeed u kicis. haddaba fadlan haddii aad nagu cusub tahay kanalka subscribe saar adigoo taabanaya calaamada subscribe-ka, kan baleelkana furanaya. mahadsanid.